Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akulan haboon ee daawadayaal meel kasto joogtaan kuna soo dhawaada cadad kamid ah barnaamijkii qalinka iyo aqoonta sidoo kale in han soo dhaweeyo un marti sharafta in barnaamijkani cadadkiisani inaga la qayb qaadanaysa iyadoo aan ku soo qaadanayno in xanuun aan u jiray baa la oran karaa laakiin horey aan looga oqoon in dalkeena in xanuunkaasi ama gaar ahaan haweenkeena oo ay ugu talagaleen dhakhaatiirta ama howlwadeenada caafimaad in ay wax uga ifiyaan in haweenkeena waxana in xanuunkaasi uu yahay in endometriose afka qalaad lagu yiraahdo in xanuunkaas iyaga ay noo macneyn doona kulli in saynisku de waxa uu nagu soo wada gaaray in afka qalaad balse dhibaatooyinka uu keeno iyo waxa uu yahay waxay noo macneyn doona in walaalihiin hadii aan kaga bilaabo garabkayga midig waa Raxma Cabdillaahi oo iyadoo ah labaale ka tirsan ciidamada booliska isla mar ahaantaana waxay ka hawlgashaa dhakhtarka militeerka ee Cumar Xasan Albashiir waxaana takhasusay ku tahay baaritaanada ekografiga barbarkayga kale waxaa fadhida waa Sacaada Maxamuud Malow oo iyadoo ah sergeant chef ee ka tirsan ciidamada militeriga waxana ay ka hawlgashaa isla dhakhtarkaasi militeerka waxana ay tahay search farm ama umliso aan ku soo dhaweeyay labadooda oo horta saacadaan ku yar bilaabo oo inoo macneysa in xanuunkani maxaa u yahay iyadoo de aan arkayno markii uu horeeyay ee iska wacyigelintiisa ee dalkeena laga xusayo iyada oo ay soo qabanqaabiyeen de ururkan ay ku midoobeen walaalaha Azerbaijan iyo Djibouti. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan leeyahay soo dhow walaal, soo dhowaadeenkuna waad ku maasantay intaad imateen aad xagan aan nagu waan kuna faraxsanahay inaan nagu soo shimartay sharafeena halkan. Waxa weeyaan xanuunkan endometriosis, waxa weeyaan xanuun exactly aanan magaciisa aan Soomaali ku garanayn. Laakiin aan laga heli karo aan jiray meeshan wadankeena xanuunkan waa laga helaa uu jira laakiin waa xanuun aan waxyaalo kale ku tilmaami karno sida ay aanu madheeli xidid xundureed waxyaalo badan oo jira mad garata gabar baa xidid baa hayo wadhaliyoodu xidka laga gubaa waa dad dhaqankeena iyo wixii hor soo jiray uu jira xanuunkan laakiin xanuunkan muxuu yahay dhibaatooyinkiisu siduu imaadaa muxuu ka imaadaa halkuu ka imaadaa wax kale maaha xanuunkan oo mid khas leh wuxuu ka imaadaa waa wax hadii dibad kaaga imanaya maaha haweenku ku dhacaa haweenka khaas ahaan da'doodu waxaa laga helaa haweenka 25 ilaa 40 ayaa laga helaa haweenku markay da'doodu tahay inta u dhaxeyso xanuunkani wuxuu yahay xanuun aan meel kaaga imanayn walaa kuu keenin jeermisna kuma keenin wax kalena kuma keenin waa jirkaaga aa sameynaya waxa weeyaan xanuunkani waxa makaankeenu wuxuu u kala baxaa makankeenu wuxuu leeyahay maxaa hadan meel dheeraa waa makanku wuxuu kala baxaa meel ugaacda haysa ugaacgaleen iyo makankii iyo meesha ilmuhu galayay iyo labadii qasabadood ee isku xidhinaysa makanka oo halkan aad arkaysiin ku yaala markaas waxa weeyaan makankeenu meel wuxuu leeyahay ubad ka korisa oo ilaahay ugu talagalay subxaanallah sida ay ubad ku koriso ee haddii aanan ilmo iman waayo amba ilmo aan caloosha u gal waayo haweeneeda waxaa dhacda inuu maxaa hadan dhiigaasi halkaa ku ururay ee imaha loogu talagalay ilaahay ugu talagalay inuu ku koro inuu dhiigaasi sunna isku bedelo oo gabadha ka yimaado laakiin caadatan waa wax doona normality dhiigaasi waa inuu de gabadha sidaan ognahay cawrada ka yimaado uu soo dhaafo waxaa dhici karta amba waxaa xanuunkan oo dhiigaas keena maxaa hadan waxyaalo badan laakiin waxa aad sababta ugu horeysa waxay noqonaysaa wax kale maaha waa dhiigaagii aanad hoos ka imin lahaa gabadha haweenta ayaad sare u koraya amba uu galayaa jirkaagii intii kale amba makaanka intii loogu talagalmay dibadiisa iyo hareerihiisa kaasoo uu meeshaad ka sameynayo hinib amba fiixaan odhan kareenno oo dhibaatooyin weyn u keeni karaya haweeney maxaa hadan aan xanuunkaasi waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu horeeyo markuu maxaa hadan marna wuxuu kaga dhacaa haweeniga markaas aan intaas dhiiga intaas kamid oo baxday amba waxay kaga dhacdaa makaanka dhaxdiisa ay noqotaa waxay yiraahin gaaladu aan taacna amba istaagn bay noqotaa waxay ku dhici kartaa midhiqiraha waxay ku dhici kartaa kaadihaynta waxay ku dhici kartaa kelyaha
aan imika xaqi mekaanka aan soo weecano badanka markay mekaanka ku dhacdo waxa la dhahaa waxay noqotaa wax kiis la dhahaa laga jeexo dadka oo laga gooyo oo u baahan jeexitaan marka maxay haydana hadii ay noqoto hadii dibadda u baxdana waxay noqotaa wax la forme des adorances wax la dhahaa waa wabooga isku babogsaday ay jir in isku dhadhaween sida imika madhaqiraha iyo kaadihaynta ay tahay isku babogsiinaya marka dhibaatada ay kala kulmato waxa weeyaan gabadha haweenide marka ay sunna leedahay subhanallahu sunna marka leedo hormoonaad ku socota hormoonada ba sunnahaaga marna burburiyo meeshan ilmaha aan loo keydiyo sidoo koriso marna beera marka ay burburayaan meeshii ay hilibkaasi kaaga yaalay halka ilaahay ugu tala galay ee dhiiga ururay ha ilmaha korinayay meesha kale u tago oo jirkaaga isna halkaas uu ka dhiigayaa markuu dhiigana garaac bu badan oo aad u fara badan oo aan la qaadi karin qui n'est pas dans la normalité wax weeyaan gabadha haweenay markay sunniyeega leedahay wax kale maaha waa garaac way yelan kartaa tacab iyo daal yar way dareemi kartaa laakiin garaac aanba shaqadeeda ka reeba aanba inay wax qabsan karowdo ka reeba maaha wax caadiya waxaan odhan lahaa gabadha haweenida iska aragta intaas si degdega dhakhtarada ha u tagto khaasatan ragga jinikool idhaahe ee dumarka haweenka xanuunadooda ku takhasusay marka xanuunkaasi wuxuu noqon karaa xanuun qofka ka yimaada isaga xanuun waxaanaan cunayno shiimigu ku badan yahay kuu sababo xanuun dhaqan amba maaha hidaysi leh oo qofka hooyadaaba lahaan jirtay amba habrataaba lahaan jirtay mayana eedadaaba lahaan jirtay aad yeelan kartid marka xanuunkaasi dawo goynaysa male dawadiisu waxa weeyaan waa soulagement des anti-inflammatoires waxa jira gaaladu lahayn oo garaaca xilliga ahaanta kaa goynaysa iyo hormonaalo iyadu ma daweynaysa laakiin way ku soulagineysaa way ku yar nacam way kaa dulqaadaysaa xanuunkii badnaa iyo dhibaatadii badnaa marka ay kiista noqoto aanba fiixay noqotona taasi walwal male waa la gooyaa waxaa ka horeeya taas inta ka hor waxaa lagu diagnosticeeyaa amba lagu helaa xanuunadaasi waxa weeyaan marka aad dakhtarka tagtid ecole belvian wax la yidhaaho diagnosticga gabadhaaba noo macnin doonta inta diagnosticga aanu laakiin traitementgiisa maan ku joogsan doonaa insha allah wax traitement iyo kiqaab la wadaagsa gaaladu dhahaan wax traitement iyo kaararaya ma jirto laakiin waxa la yidhaahaa markuu ilmo caloosha ku galo intaad ilmaha aad le caloosha aad ku haysid dhiigna kaama imanayo markaas intuu dhiig kaa imana meeshani garaac ma yeelan doontid wakaas sidaas bay jirtaa waxaan laakiin ku biirsan lahaa haweenada reer jabuuti hablaha garaaca badan markay sunnuhu ka yimaado leh khaasatan halkaas xundhurta ay dhahayn xundhureer baa haya amba waxaan leeyahay madheeli anugu kaasaan welibana garan lahayn maa imika 5 sano waan shaqeeyaa 3 sano iskool baan dhigtay marka weli anu madheeli waxay ka dhigan tahay maan garan laakiin waxaan u maleeyaa inuu xanuunkan u dhow yahay sida ay dadku ilaahiin culays ugu soo dhaadhacaya dhabarka ikalo go-an caloosha la xafuujinayo maxay haydeen sandhadeeda oo yar jiricda waxyaalahayoo kale waxaale saantoomadii amba waa siinankii waxyaalihii lagu garanaya xanuunkan weeyaan waxaan odhan lahaa madheeli khaasatii wax kale maaha waa endometriose baan odhan lahaa anigu laakiin ma hubo waxaan ka jeclaan lahaa inaa la hubiyo sacaaday aada badan mahadsan tahay iyada oo kolleyba kelmadani madheeli doktoradu ay aada u diidaan ilaa iminkan ay isweydiiyaan haweenku halkay ka keeneen iyo sawirkan ay qaateen ee mandheeliga doktor waaberi baa maran wareysanayna wuxuu yidhi markay gabadha ku timaado mandheeli bay hayabay ku odhanaysaa markaasaan idhaahnaa yidhi magacan xaggeed ka keentay mandheeli wax la yidhahdo ma jiro waa xanuun ka mid ah xanuunada minka amba makaanka ku dhaca se sheeg halka ku xanuunaysa kuma karno iyaga oo mandheeliga ku adkaysta doktorada iyagu takhasuska ku ah gynecologba aada bay u dhibsadaan kelmadaasi balse ha ku sii soconno uun macnaha iyo faahfaahinta xanuunkani endometriose oo markan waa raxma oo iyadu takhasus ku ah xagga baaritaanada raxmay haddaba xanuunka sidee loo ogaan karaa sidee si loo baari karaayo qalabkani ma soo saari karaa ecographiga waa mahadsan tahay hibaaq say walaashay sacaada ay ku faahfaahisayba ee u macnaysay xanuunkan dee si fiican ba wallaahi dadka ugu macnaysay ilaa dadka medicalka ahayna se u fahmi karayaan ba u macnaysay donc aniga waxaan horta ku biiranayo macnaansiisa ma jiro ilaa in yar maahina intaana diagnostica aan soo gaarin sida loo soo helo
qaybitaanka kooska lagu helo ay noo sheegtay waxa ka maqan een iturisko kala makanka een waxa weeyaan markaad jeexitaan dumarka cesareanka loo sameeyay amba waxan fibromka ee leera hiliba makanka kaga jiray laga gooyo dumarka oo kale way yeelan karaan endometrioska een waayo markii uu een doktorku uu sameeyay cesareanka ilmi ka soo saaray een makankii buu faraha kula jiray marka een unuqdi ku jiray makanka ayaa gacanta ka soo raaci kara oo ku hari kara abdomenka donc marka oo kale een ilmaha bay dhashay kadib way weeyday dhalmo kale amba garaac badan bay yeelatay een way inay dib isku soo eegtaa ay ginekologa ku noqotaa finyar waa finyar oo caloosha ka soo baxa ayaa ayay ka dhigan tahay marka ayuu day wixii muudaa waa finyar oo soo baxay maha marmar maha fin ee waxa weyn endometrioski ayaaba sidaa noqdayba een waxa kale oo marmar waxa weeyaan genetic waxa la raaho familkaaga hadduu dad lahaa waa la qaadan waad ka qaadi kartaadba amba een hablaha regalkuuga hore u helay een sunuhuuga 12 jir 12 jir wixii ka horeeya een badan ii amba een hablaha sunuhu xaq u laba cisho waxa ka socda ilaa 7 cisho 9 cisho ka socda ee garaac badan yeesha kuwan way iska soo eegi doonaan intaaban doonay inaan ku darsado een kuma kale sinanka la yiraaho maxaad een laga heli karaa afad sinan marka iska aragtid say sheegay calaamadaha waka marka calaamadaha isay sheegtay waa de garaac badan ee sunnaha horta waa run sunnayna yeelito waa caadi laakiin inaad garaac badan yeelito xafada firsu ama shaqada ka raayo masuulka ka reebab la yar run aan normal maaha ee kanaanada garaac badan la siinayo ay ku korosatay yar iyo amba aanu hablaan garanay iskoolka treating engineer bay berigii dhamaan u garanayeen inuu xanuun ka yahay ilaa injection baa lagu taagi jiray marka waxa kale oo inaad dhaqtarada la geeyo hooyinkooday geeyaan een waxa kale oo hablaha een haas kale way qaadi karaan endometrioska marka sunuhuugu haduu doono garaac ma keenayo laakiin galmoodka marka odagayga la galboonayso garaac badan buu keenaa ee ilaa ii joojiso galmoodku ku adkaado ayaa noqota taayo kale way tigi kartaa ginekologa way iska soo eegi kartaa xanuunkan la yiraahdo endometrioska amba inata de wax kasta hormoonadii iska wala qaaday digagii ay caadi yihiin oo kale laakiin garan laa waxa ilmo u laadahay fertility-ga way inayna iska soo eegtaa amba inata marka sunnaha leedahay calo xanuun badan leh iyadna way iska soo eegi kartaa marka dhakhtarkii tagtid de een doktorkii adragtid kulay wuxuu ku diraa digaga maanta waa la dhaafay waxaa jira imaajiriga wax leeraho een ekografiga marka ekografiga lagu heli karaa ekografigu wuxuu ku fiican yahay weli wuxuu soo helaa een naalada meeshan ay ka samaysato ofeer ka leeraho ayuu gali karaa xanuunka endometrioska oo waxa la yiraahdo kiist endometriosis marka ekoga ka waa laga arki karaa marka say sheegtay de een meesha naaladu ka burto ma galay qasabadu galaa caloosha u tagaa donc mid kastaba examenkiisu leeyahay een wuxuu leeyahay mashiinkiisu lagu eegay marka markuu qasabadaha tagayo ee makanka ku dhigisan waxaa lagu waxeeyaa sterosal panography wax leeraho oo magaaladeena jira oo lagu sameyn karo duwa lagu shubaa makanka oo uu soo ogaanayaa xagga uu faristeen sililidan endometrioska ee meeshooda ka tagay een amba wala sii dhaafayaa siloscopy wax leeraa weeyaan ayaa jira kamera lagu la dhex gelinay makanka oo la soo helayo taa badanka si fiican ba u soo heshaa oo hadday taa soo sheegto inuu hayo qofku uma baahantid inaad wax kale soo samaysid intaa ood mar kale dhaafo dee maanta technologiga hay buu noqdo uu si fiican buu horma tagay marka waxaa jira MRI wax leeraaho oo imika alxamdulilah dee dhakhtarkaasa noo yaala magaalada Jibuuti oo tegi kartid oo iska soo eegi kartid isna endometriosika markaasay dee sheegas intaad markaa soo heshid ee kanin garaacan baa lagu siin anti inflammatory la yiraaho laakiin waxa qasab ku gaynaa ginekolog u tagtid anigu ma nihin ginekologi laakiin waa ka dawan caawinaa ee waxa kale treatmentoga sheega soo kale deeba jiran la sheegi karana maybe inatu yadoo garaac badan lahayd ay dhameysatay menopause markay gaadho dalma joojis markay gaadho u ka baaba xanuun waayo yadoo wixii soo seenay bogsatay may ma bogsan waxa weeyaan coincidence isku dhacay aan diyaad dareen ma joojis geetid sunni ka ma maro
سوني عندو مكاي من حنوك مكينس واللوجيك سلاش عدم لكن حنوك شكوش رقوك مين كمان شريت واب بوكسيتي لكن ده وقتنا لذي إلى يوم بكاي توشي الحمد لله درت إلى يوم توشي لكن واحد لوجيك وبيديك الكلام معنا كرنا إن أدبل ما تنتهي رحمة إن هذا إن سلام علينا أو إيشونا دكتور سينا أو تخصص كوا حنو ندا جينيكولوجا أما إن هوانكا وهلكني إيشونا معناك بحيي إن جود حنو كاسي يو واحد ويهاي بس واحد حسين مدن إن حنو كان لجو برارك سنين أما سي أنا لجا أقول ندل كنا. C'est une pathologie qui est méconnue. Donc le maître symptôme de cette pathologie c'est la douleur. Alors, comme nous l'avons dit, un tissu qui quitte l'utérus, qui se localise en dehors de l'utérus, qui n'est pas sa place habituelle et qui, au fil du temps, va entraîner ses douleurs. Et, comme je viens de le dire, les complications, entre guillemets, de ça, hormis les douleurs, c'est les infertilités qu'on peut avoir dans la plupart des cas. Donc, un couple qui souffre d'infertilité, il faut penser à ça aussi. Vous voyez. Donc, les femmes qui souffrent des douleurs au moment des règles aussi, il faut penser à ça. Les douleurs des règles chroniques. Il y a d'autres causes de douleurs des règles. En éliminant les autres causes et penser à l'endométriose. Donc, il n'y a pas un traitement miracle, c'est juste des calmants. Bon, quand la femme tombe enceinte, ça ne guérit pas, ça améliore. Ça améliore parce que la femme tombe enceinte, ne fait plus des règles. Du coup, elle est épargnée de ses douleurs pour un bon moment. Et ça peut, et seule peut-être la ménopause totale où la femme ne fait plus des règles qui peut peut-être mettre fin à cette pathologie. Ok, je vous remercie. حنون كان هوان قبا وادلك ولنتين ما دام أدير دخترد النكاح والجشان باقي وارم وانا كلني لكن أنت بدن كوجدتك وخبيستن حنون كان سخته إن خسارة ما كان أرتج قبر لي هاي إن حنون كشيء جديد وقراءة صنا وحلو أركا وحس كا عادية أيه قبر كستلي هذا هاي تلا بعدنا حشوت كردت تمركينا كوبضنا دبعت داير ويكانسا ضد ماها محي هيدن نجعل إني قبل دمر كأنت نرير يلين لأجو محيهذن مكان كيجا عبرذيدا وحياة لعين كاسوكرا ويجنان دينتي نمشي وجرتا لكن وحن نقوله مني إنتن وحن أفر سنة يو شان سنة ويكودو ذي هاي أنا وحن نقوله مني لبحة على ضد أنا مركا دكتور نلش قيني قبل وحاي جرتي وحاي تري لبيس سجاشن كباين مدرلي عاد بانو دلي وان بكوذي labiye sagaashan ki ila ma maanta maalinta ay laba kun noqonaysan waan bukay way buktay waxa laga helay markii dambe kiista waxaan fiix la leeyahay markaa waa la jeexay waxay tir sunnahay markasto iga imaado waan sakraadi jiray waxa ii dheeraa garaac zaaida markay u bacdu dilaacayso dad ovulation barada tasna way ii dheeraa laakiin iyadu uga ahaan umay garanayn laakiin 15 cish markaan ka joogaan ba 14 cish sunnaha iga markaan ka joogo bartame ku jiro in kii kalna 15 iga hadhay garaac badan bay yeelan jiray oo dhan jirtay gabadhaas marka in badan dhaqtar badan waa maray meel kasta waan mar waxba ma qabtid wax ma qabtid alxamdulillah xanuunkii uu soo baxay kiistigu noqday kiistigu waa laga guuyay dhowr bilood kadib amba 6 bilood kadib uu urba yaratay gabadha 2000 in may dhashay ilmihi markaa dhashay kadib haddana xanuunkii buu soo noqday سيدي سلاك بو بوكوتي ايضا حنوكي كما بوكس ودر كسما واسان نيغال هاي ميكا اوركو وير ناقصيا لكن حنوكا كما بوكسيني حنون كان واحد بوكسيني مجرو مركز غبدي حنونكي ان ير كديب دور سنه كديب او كوسو نوقدي ماركو كوسو نوقدي ميل كاستي مرتي ماركا دختركيني نوغي متا غبدو والله وحبد ولوخيي اديس با لو درا لا فاغي ماركي هوري ان ين ميشن يرم من هيسن adis balo dareen gabadh ka soo martay way soo noqotay wixii ba laga helay waana jaxay ayada waxa u dhaweeyd appendicitis meelada ay u dhaweeyd oo laga jaxay hilibkii sida loo garto inuu ha tumor ba laga cabsoonay markii hore hilibkii laga jaxay alxamdulillah gabadh way bogsatay waxay soo noqotay dhawaan sida dabtarkii de ms maxay la socday yiri laakiin garaaci waan leeyahay laakiin sidii aan u garaac u badnaa markii hore mihi
خاص قرعه والله ان كستو دله دبي هذا قبل كلنا واحد جرتي يدنا سداس لا اغهيد وا قبل يرو دلن يرا ويان دوان غوستي لكن يدو دور لبا جير با لجاحي حنونكي كما تكين لكن هي باقي ويرون تاي بس marka xanuunkani waa xanuun jira aanan garanin garasho la'aantana dhibaatooyinka jira waxaan u joognaad waxa weeyaan saan dumarka dumarka aablaha haweenka maxaad gudahaaneed jabuuti tii mutaallimada hayd iyo tii kale xaafada joogtay tii aanan waxba dhigan aan ugu macneeyno sida ay u garato xanuunkan inuu yahay xanuun aanan la dheersan dalmad ku dalma goynkeena ama dalma aad ku dhali karin xitaa ka guusiya adigoo la dhalin oo dibaato badan ay dumarku kala kulmaan waa tahay aad baan maasan tahay in sacada in kulli in waxa la xusayaa waa maalin loogu talagalay ama toddobaad loogu talagalay xanuunkaasi sidii wax la iskaga wacyi gelin lahaa in qaramada midoobayna waxaan ogsoonahay in waxyaabaha ay u aragto in muhiim ambaasa waxyaabaha halista ah in ay maalmo u sameeyso si la iskaga wacyi geliyo in hadaba maxaa keenay baa la oran kara in maalintan lagu xuso in xanuunkaasi iyo waxa uu yahay iyo in la iska wacyi geliyo dhibaatooyinkiisa ujeedada maxay tahay baa la oran kara raxma ujeedada maanta loo xusayo 30 mars horta in ururkan ami de Djibouti Azerbaijan ween waxaan soo cazuntay ee walaa wajidna xusoo ma tijbuto maaha laakiin waa caalam qoyd marka ay fikradda waxa la leeyimid inka ka masuulash urkan oo wiiga yiride ma ta adduunka laga xusayaa waliga dibuuti laga xusin ka warama de marka bananaatay abli la shaqeynayay iyo doktoradi la shaqeynayay aan uga tagay oo keyri xanuunkan adduunyana wadar waa laga xusaa laakiin dibuuti lama garanayo jugut waxa la garanayaa de kanserka maxaa la raasaga cold turiska waxa kala ma la garanayaa laakiin dibtiisina ay jirto isaga wali dibtiisina ay jirto marka maanta waxana waxayna noo wax weeyaan san bas bulshada u wacdi gelin inuu jiro xanuunka marka shaqadu ma dhamaan in badan baa hadhay dibtiis bal ismiin doona piramide maxamedan oo kala galaan waa ka dhawaan suganaana insha Allah inay wasaaradda caafimaadku ay een taageerto een ururkan iyo wixii lamidaba ee u sii wado marka maanta bas aan ku taamban hadafkiinu intaan buuha waana ka soo baxnaa malaynta insha Allah een aad baad maantihiin een markanina bal waxaan su'aalaha u celinaynaa ay iyaguna qabaan iyo hadii ay fikir ka dhiibanayaan iyo hadii ay su'aalo weydiinayaan ba een raxmaayada saacado marti sharafta koobaad ah een ka qayb qaatayaasha een barnaamijka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaat magacaygu waa Firsan Dugsiye een halkan waxaan ka maceynaynaa on Dimitriosku in uska jira xanuunkino ee anaka maana de hore u fahmino taxtarada iska naco horta redu mar rajuu taadana waan ka xishoona taxtarada ma aniga khaasadeedan hor joogo igu dhacay ontomidriyasku wuxuu kaga dhaca dadka in kiso vaqiyan ba leerada oo kiiskaska naalada dushadu ku dul dhaca waan yara xoog apre waa layga jaxay in waa kiis ontomidriyas ba leerada italiyanka loo diray italiyaniga waa la soo celiyay apre magaciiga halkii baan ku fahmnay toman kiina god bamooyin xabadi waxba ku dhici jiray qarniga bariga as markaan research ka daba tagnay wax wax jidid nagu ahaa ma garanayn ba waxaan wuxuu ka dhigin yahay markii aan ka daba tagnay de resultaga aan barnay naaga halatinoskan oo ku dhaca badanka leeri caanaha badan iyo waxyaabo ina jirka aad yareysidna way ku qasbanayd marka doktorki iga gooyay imuu sii sheegin dhibaatooyinka kale keeni doonto marka aad gabadh tahay warun waa laga gooyay qaraacu bilil baad qaadanaysaa wax la yiraahdo sida uu ekilibreeyo in naaladaada ilaan bil kana turta bilna kala turta bililki waan ka xishooday anoo gabadha inaan qaato shacabida dhexdeeda dadku waayo qofkan uu bukaayo bilil buu qaadanayaa kuma oranayo si khalad ay ku arkayaan bililki waan diiday inaan qaato oo waan iska khabeeyay mar laba markuu igu boorsadeedii loogu dhex tagay way igu adkaatay inaan maalin kale aan boorsadii ku qaato bilil waxaa dhici karta inuu xanuunka sidiiba ka sii darnaadayba waayo bishii uu keenay keligii kiiskii iyo overkii dhulkii waa la sala wala rafacay dhibka weyn inuu jirkaagi ku keenin karo ayaa dhici kara leeyma waanino leeymo orr marka xitaa guursanaysid sid waxyaabo caynka oo daba socda taxtarrame jiraan marka aan leeyma daba socona sidaa u qabo leeymo oran kiniinkiina waan diiday inaan qaato saddex sanood kadibna waan guursaday waxa dhici kartay inuu de qasabadihii halkuu ka tagi lahaa naaladii lama makaankii intuu tagi lahaa ka hor inuu ku hor abuurmo ilmihii
waxa istaqaal tuuris la yiraahdo aad samayso oo dhibtan waxa ugu wacan waayo langar aad samaynaysa koonihii kale lagaa gooyey ee wayna ku dhacda hablaha dumarkiina istaqaal tuuris wax la yiraahdo oo makaanka dibadda kaga abuurbaa ma yiraahdeen af soomaali badankeenu ma waa dhib keenin kartaa oo ka timid halkan ana markii dambe aan ogaan doonaa dhibaatadeeda markay dhibtii ugu dhacday ilmihii haddana halkii la jooxay haddana qasabadihii kale la gooyey ilaan qasabadii leed geerinsa haddana makaankii ku dul abuurmaya marka waxa oo miiran maanta waxa iga hadlisiyay foy inay dadka dhalinyarta nagu xigta kuwa ku sii xiga kuwa ilmahaygeen anuu aan dhali karay aan dhalay inaa laga hortago oo ilmuhu baalqiisu ugu horeeyaba lala socdo 11 jir ilmaha baalqa horta loo sii macneeyo kuwa waxay ka dhigan tahay ka kale lagu daba xigo dhibtan inuu lahaan karay ilmuhu laga bisteeyo af soomaali ma laga eego digniin looga sii fuljirnaado oo laga sii eego gabadhii maxaa lera baalqii ugu horreeya oo nala daba socdo waa muhiimiyadda ta ugu horreysa horta taan samayn karno haddii xitaa uu ay leedahayna dee laga gaari karo daweyn laga siinaya taxadub laga sameynayaa waa waayaheega dee uu ka warhayn karayaa maamaduna si tagalaalka ilmaha waa qaadada visitkiisa waa ula socon karaysa oo wax ceeba maaha dee waa wax ilaahay uu ku keeno lagu xamdiyo ood kale labaadna dee laga furjignaado aad ba umahadsan tahay filsan dugsiye kolley filsan waxay caan ku noqotay xagga wax soo saarka iyo beeraha balse khibraddii ay caafimaadka u lahayd ayay wax nooga sheegtay aad baan ugu hambalyeynayaa filsan sida ay ugu dhiiratay dhib caafimaad oo la soo daristay oo aqoon u yeelatay in walaalaheyga ka dambeeyana ay wax uga ifiso aqoontii iyo waayo aragnimadii ay ka dhaxashay xanuunku markuu ku asiibo haddii aad iska daweyso kadibna aad walaalaha macna ka siiso wax ceeba ma jirto waxa weeyaan waayo aragnimada iyo aqoonta aad leedahay inuu waxa aad aragtay walaalkaaga kaa dambeeya una dilin hambalyo ayaan ku leehay filsan balse markan haddana mar kale jawaabihii ama hadhaada su-aalihii iyo kolley dee jawaabo oo halkan ay noogu fadhiyaan marti sharafteennu ay inila wadaagi doonaan su-aalaha mar kale aan ii soo cesho assalaamu calaykum aad baan nigu mahadcelinayaa intaad aad nu soo invitaysen wallaahi endometriosku waa dhibaato weyn oo hablaha meel kastay joogaan ku dhaca anigoo bilan daahira xanuunkan in badan waan doodooni jiray maan fahmin jirin oo dhibaato weyn bii igu hayay ilaa markaan qaangaadhkaygii 13 jirkaygii ilaa imikaanoo 25 jira oo weli gabadha xanuunkan garaac badan waan lahaa iyo reegalka reegal iyo reegeliya la yidhaahdo oo reegalka waqtigii loogu talagalay kaa imanin oo raagaya waan lahaa in badan takhtarada waan tegay dhowr sano ka hor iminka 3 sano demilkaanskii ba igu dambeeyey wax ay ku aan sameeyey markaasi xanuunkan horta xanuun kastaba koos buu leeyahay inkastoo kooska endometriosiska maanta hadday aqoon badan loo lahayn afrika si ahaato jibuuti si ahaato in badan laga hadlin oo dhulkaa kale laga hadlo antarnetka iyo teeliyaasha laga soo saaro oo wacyi badan laga sameeyo laakiinse xanuunkan anigo horta dhayalsiga reer jibuuti hadaan nahayna dhayalsiga yaa waan isdhayalsanaa nafteeda waan dhayalsanaa ilaahayna wuxuu yidhi naftiina ilaaliya inta qadar kuu jira waa run wax kasta uu dhacaa laakiin nafteena horta inaan ilaalino naftan annaga garayna wixii nahaya meeshiina garaacaysa takhtar markaad u tigto maanta wuxuu ka oranayaa xaggee ku xanuunaysa oo qofkii dee maahin kuguma dhex jiro oo ma garanay xanuunkaagan adun baa fahmi karaa markaasi adoo xitaa idhaahdo xanuunkan meeshan baa garaacaysa oo intii takhtaraa tegin waalidkaad u sheegtid waxaa dhici kartaa ina lagu idhaahdo oo wixii la dhayalsadoo la yaraystaba adigu saad u arkaysa maan si kale lagu idhaahdo weli waad yar tahay wax ka badan baa ku sugaysa dhalma iyo wax badan baa ku sugaya weli wax maad argba intana waa ciyaar in lagu idhaahdo yaa in badan anigu la isoo yidhi laakiin takhtarkan alxamdulillah waan tegi jiray xanuunkan magaciisa layima sheegi jirin laakiin waxaa laigu odhan jiray kanino onti aflamato qun baleysiinay bay ahayd xitaa kanino reegalka waqtigiisii keeno laakiin waxaani dee jirka habeenkay ku xidhan tahay jirka qofkay ku xidhan tahay habeenku isku mid maaha dumarku isku mid maaha probleemkan si nuuc badan wuxuu siyaabo badan buu yuu qaban karaya habeen ilaa habeenku qof gabadh siduu qabta maan gabadh kale si kaluu siinin samtom kaley yeelan karaysa markaasi horta way fiican tahay maanta waan ku hambalyeynayaa journée mondiale inkasta journée mondiale ay tahay délit contre l'endométriose
لكن سينا دي حاجة على قصي هدي طالع إن وعي جيلين كلا لديارشو أو حتى تخاطرتو أي ما أنت أي وعي جيلين بولشدة أي وحبدا حنون كان أوصي فافيا أوصي معنيا إنه إحنا نور لهدي هنبليو حاجة قصي وضع أنا أقول نوح إنك استون ما أنت هبلها نقدم بأي حنون كن فاهمين أرت الحمد لله مركز حنون كي لقول أركيو هاوين كلا أي كل دراما يعني ويسي عن تهاي أو سولاجي ونقول نساو سكون سعلي سبضن باكا دعايا wixii lagu la fahmiyo inkastoo marka wax lagu oranay xitaa in midisayn qaar wax jira iyo xitaa bulshada ku oranay marka xanuunkan aad yeelatid koodan marka aad guursatid bukaabi laakiin maanta waxa fahannay xanuunkan in wax saa kaaga baayay jirin oo xitaa aad guursatid xanuunkan uu complication kale keenayo oo wax badan oo kale isku bedelayo markaas waxa leeyahay hablaha in maanta alxamdulillaah ertideed ay daawanaya in intay garanaysay intay garanayeen baa waxa leeyahay xanuunkan haddii isku aragtin garaac iyo wixii maanta taxadirta xanka shakshaktay ay sidaysina taxtarada gaar suuqsu gynecologist yasha ee u takhasusan dhibaatooyinka hablaha iyo haweenka ku dhaca oo isbaaraman leeyahay sidaysina dheelsigu waa cadug ugu horeeya weeyaan caafimaadka la weeyaan markaasi dheelsiga aan iska ilaalino anaga naftina isdareemayno markaasi dadaalka xaga ka sii wada man leeyahay walaalaha ay taxatirta ma taxagni miday wa salaam aleekum salaam aleekum rahmatullahi wabarakatu magacaygu waa Farax Xasan Maxamed xamaanta maxay ahayday waxaan horta u hambalyeynayaa ururkani ay miday Azerbaijan marka ururkani horta consensus kan uu qaatay uu wacyigelinayo hablaha ama dumarka reer Djibouti waa wax fiican waayo xanuunkan hore looma garanayn magaciisan iyo maxay ahayday dhibaatooyinka isbuuc arki jiray laakiin se lama garanay waxa li wuxuu ka dhigayay in badan oo dumarkeena uu ku dhacay maanta waxaan leeyahay waxa jiro kale dadkeena lagu arkaa hablihiina lagu arkaa siinankiisa sida maxay ahayd medeliga medeligaasi in badan waan arkay anigu yar dhaw igu dhacay marka maanta maxay ahayd fursad bay tahay inaan anigu arayayga ka dhibto marka waxaan leeyahay hablahani yar yar ee maxay ku dhacayo meel medeligani maanta loo garanay maanta leeyahay waa endometriose sidee looga hortay karaya maxaa la siin karaya sideen de maxay heday hablahaasi uga caawin karnaa maxay heday cudurkan salaam aleekum ani Maryam baa leedahay horta wallahi aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa de wax kastana waad noo sheegteen oo wax de su'aalo weydiinay ma jiro laakiin waxaan ugu dirsan lahaa uun arintanaad bilowdeen waarun maanta waan yarnahay waxay ku fiican tahayna inaad iskoolada tagtiin waayo habluhu waxay ku badan yihiin iskoolada inaad sidaan camdi u faafisiin aad baa u fiican tahay waad bilowdeen sii wadaan igu odhan lahaa intaan waan ugu dirsan lahaa waxaan leeyahay Maryam Maxamed Askar waxaan doonayay say tiri saashfaanto xanuunkan wuxuu la mid yahay medeliga marka waxaan imkan hablayna anagu nahay waxaan laga yiraahdaa kaba dheer xidina medeli waxba ka qaadaysin marka meel la oran karaya kaba dheer hadda la fiis kaba dheer gashanayno waxa laga qaadi karaa xanuunkan endometrioska abaani halbanay hambalyeen ya dhamaantiin in gaar ahaan si gaar ah u daawada kulli barnaamijada ay walaashin hibaaq soo diyaariso marka labaadna waxaan si gaar ahayna u hambalyeynayaa hamarta sharafka koobaad oo nooga faa'iideynaysa xanuunkan endometrioska oo run ahaantii anuu maanta maqlayaba markii ugu horeysay maqlay ay tahay laakiin marka la sheego calaamadaha calaamadahan lagu garto xanuunka in la qabo meelo badan waan ka maqalnaa hablayna yar waan ka maqalnaa iyo walaalheen iyo dumar kale waaweyn oo waalid noogu toosan su'aashaydu laba su'aalood mid saadiga ay tifuusay hablaha walaalayaas nusoo halka wacyigelinta maxaa aad u diyaariseen oo wacyigelina sachant que xanuunkan uu yahay xanuun geelmo in meelo kasta in laga hadlay tahay haday dhaqtar tahay iskuulada ururada sida gaarka maxaydan wadanka ku baahsan marka taageelmo wali wax maxaydana wacyigelin sensibilisationki wax u diyaarimay jirtaa imika ahaan oo maxaydana kiya dejaite mise en place su'aasha dadku baad wataa oo hablaha walaalaha soo weydiyey su'aasha labaad waxa weeyaan ki manquette vraiment tout à l'heure markay gabadha walaashin hadlasay waxay tiri dawo male vraiment c'est très touchant hanuunan dawo lahayn
een waliba aan la garanayn oo dadku waa conscience-kooda una een ku soo jeedin ayna garanayn taasi waa dib weyn waa dad reer Jabuuti ah oo haween reer Jabuuti ah waxa dhibtaas ku dhacayso dolinyorance waliba donc marka dad ay soulagement un bay laadahay laakiin dawa ma leh een ma anaga wadankeena un baa wali dawadiisu aynaan disponible ahayn oo adduunka kale hadii la tago waa dawa la heli karayo mise reelmo meel kastaba dawa ma leh in xeedanay de arrinkaasan doonayna iga jawaabaan abla walaalay merci en waa tahay aad buu maatsan yihiin en walaalahayga en halkan ay ka soo jeediyay aaraahdooda iyo en su'aalaha en intaba markanse hadii aan hadalka u soo cisho iyo jawaabaha en marti sharafta barnaamijkeena aan ku horeeyo saacada waxaan doonayaa inaan ka jawaabo en say local horeeyay waxaan ka bilaabayaa gabadha Ifraax oo tiri dawadiisu maxay u kala kacdaa maxay tahay aan horta dawo curative wax la dhaho français en curative dawo xanuunkani sida imika tuberculosis oo kala ka daweynaysa ma jirto laakiin waxa jirta waxyaalo badan oo dawooyin badan oo ku fududeyn kara wax physiologiga wax caadi ah oo dabiici ah oo uu ka mid yahay iyo dalma joojistu ka mid tahay oo dhiig ku ka guurayo iyo dawooyin hormoonadaadan kala isdhaadhaafaya ee ku keena waxaan amba stress ku keeno amba waxaad cuntay ku keeno amba dhibaato kale ku keentay hormoonadaadan isdhaadhaafinaya ee equilibrka perdeenaya ugu wacan in wax lagu soo kiciyo oo la isku gaarsiiyo halkii loogu talagalay taas waa mid talabaad waxa jirta dawooyin anti inflammatoire ontology leh oo iyaguna ah garaaca inay ka dulqaadaan xilliga aad leedahay sunna amba xilliga uu garaac marka ku hayo aad garatay dooyinkiisu waa inta en dalmaduna marka inta aad uur leedahay amba marka aad dhashay dhowr sano kadib waad yar nasan kartaa oo xanuunkaasi uu ka yaraan karaa laakiin hadii toolo marka dambe uu dib u soo noqdaa dib uu soo gaqlaa dib uu halkii uga bilaabaa saasan u dhalaa walaashay waxaan u malayaa inaan ka jawaabay su'aashaada tiri en maryan baan jawaabaya maryanay in badan baan igu ka wadaadheexinayay horta medeligu anuu sidaan igu yareen sidaan laha mar dhawayto c'est pas forcément l'endométriose laakiin waxaa dhici karta sida ay dadkeenu uga cabtaan medeliga xindhurta lagu qabanayaa caloosha lagu majiirayaa en maxay heedan waxaa sindho yar oo jilicsan baa ka imanaysa qaar shuban u eg en dabada ayuu miisaan kaaga soo dhacayaa endométriose kuna dhabarka ku kala go'aya dhaxda ku kala go'aysa sidaas oo kala ugu yahay marka aad sunnaha leedahay iyo marka aad 15 cishaan ba 14 cisha sunnaha ay ka joogtid oo dadka oo français en scientifique on les dao la date d'ovulation waqtiga ay ugaacdo dilaacdo ay is leedahay diyaar baan u ahay inaan de ilmo hadii galmoodimada inaan maasmas waa taas weeyaan en marka kaba dhaadheeri dhabarka way ku xanuuninayaan wax kale oo la yiraahdo yaqni distal iyo lafaha u saabsan way ku keeni karaan disequilibre laakiin dheeligu senebali l'endometriose waa wax jirkaaga ka yimaada wax dibad kaaga imanaya ma xitaa jeermis noqoto ta saddexaad organisation waxa ka jawaabi doonta walaashay raxma laakiin traitementga iyo dans le pays ma waddankeenan unbuuna oolin waa run oni aan pays de l'afrique waxaana waddan afrika ka mid ah maxaa haadan sidaan ognahayna afrikana inta badan qalabku ku yar yahay waan waddan de wadana imikaasi soo dhisayaanahay dowladaha hore horumaray ma gaadhino insha allah waan gaadhi doonaa maalin laakiin haddaan dadaalno taas waxa weeyaan dawadani waxa weeyaan waa protocol international dawo waddan kala taala aan dawo xanuunkan oo dumid khays la dhaho oo waddan kala taala ay taasuniya noqoto maanta ma taala dawadaas waxaa jira kadi sulaashmo wax ku fudeydeen noloshaada buu ku fudeydeenaya c'est pas un désespoir aina laga naxumaaha waxa ka daran adigoo xanuunkiile xanuunka leedahayna garanay wuxuu raahaa waxaan anaku salaanaa hadaan aan fiqmiyeen aan basash faamnahay qofka buka ee xanuunkiisa garanaya uu ka moral fiican yahay amba ka niyad fiican yahay qofka aanan xanuunkiisa garanayn waayo connaitre ta maladie amba garashada xanuunkaagu boqolkiiba kotan xanuunkii ku hayay waad ka bogsatay waayo waad garanaysaa waxa aad qabtid iyo halka aad ku socotid iyo wuxuu yahay aad garatay taasi horta deja le fait
aan maxaad inta aanan ku dadka baraarujinayno aan ogeysin in xanuunka jiro waxba u taraysa intuu ogaanayo qofku ku tagay meeshii lagu ogaanayay ee uu ogaanayna deja waxba aan u tarnay kotankiiba boqolkiiba kotan waxba aan u tarnay waan daweynay ka dhigantay qofkaas maxaa waxa halkaan doonayna waan ka jawaabnay dawaduna qof kastaba siba Allah u abuuray qof baa duule marka xanuun garaac u hayo qaadi kara oo dhibaato ku hayn sayidoo kale aanu garaaca dhibaato garaacyada badanka dhibaato ay uguma hayaan waan qaadi karaa ilama ay xad gaadha dad baa jira garaac yarna qaadi karin marka dawooyinku qofku hadduu garaaciisu aad yahay dawooyinku waa loo biiriyaa kolba dawooyinka waxa aan taaljiin waa la dhahaa kolba baaliye baa loo sii koraa si loo biir loogu biirinayo markaas dawadu waa kaas decevant ku xanuun caynkaas oo kale oo bulshadeennana ku badan baan oran lahaa baadkay hablaho dhow ay ka cabdaan dhibaatadaas ee xeedu xundareerka ka inuu lahayn duwo laakiin waa wax ilaahay qadaray alxamdulilah waa imtixaan inaan ku samirno weeyaan waxaan u malayaa inaan walaashay maryan ka jawaabay axaawa su-aashaadii ka jawaabay waa tahay aad baad maadsan tahay sacaada markan haddii aana raxma u imaado si ay uga jawaabto su-aalaha ee qaybaha inoo harsan se maryan baa noo sheegtay waxay tiri wacdigelinta waxmay ka dambeeyaan iskuullada maa tegeysiin horta dee urur ku yaryahay marka dad badan maanta ma joogaan laakiin waa mahadnaq u celinaynaa shan nationalkii nirtidi ibaa iyo cameramankii nabi jamaal iyo baashadaha facebookaba waxaabaan ugu taxaluujinay inaan duubno urur conference-kan waayo inta maanta nala joogta dad marka asxaabtood walaalahoodu hooyooyinkoodu u sheegi karaan intaa naga maqan ee garanayna TV-ga naga daawanayaan Facebook-ga naga daawanayaan intaaba horta aan ku bilaabaynaa wacdigelin intaa in ka badanna waan sugaynaa dee haddeetii wasaaradda caafimaadka ururo kalaba ha noqoto waa isku biirto dee dumar badan ayaa iminka deesha ku ogaan doona inay garaacan badan lahayn amba problemkan badan leeyihiin anuna dad baa markaan facebook ku tuuray baashada ii soo qoray oo yihiin waan xishoonaynaa inaan imanoo dee ka sheekeenno timonaajan ka sameyno wax laraha oo kale laakiin way uu jiraa problemka uu jiraa maata magaaladeena adduweynahooda uu jiraa marka tretmogan ay sheegaysana ay jirin maahan jabuutium adduweynahooda waa sadaa oo kaloon sidaanbay laakiin ugu hordegaan xanuunkan say sheegaysana da qofku markuu xanuunkiisa kartaba waa dawadii oo nusaba ku dhaleba markaada dad badan ayaan rajaynaynaa inaan wacdigelino aan ku baraaruno inay xanuunkani jiraan iyo garaacan ay waxaana leeyihiin oo idil inuu run yahay laakiin iska samaysaneyno maskaxdooda ka jira marka wixii intaa ka badanna waan waxayn doonaa dibistaashka tretmoga hadhuta loo yiri doono waxaadu waan sii wadaynaa insha allah horta dee intaan horta waa ku mahadsantihin ibaaq mahadsanid iyo wixii soo maanta jurnaygan maantana soo caawiyey ururka ha noqoto iyo dad kaloo ururkaba ka socod oo asxaabtay oo la socday ayaan ku mahadgelinayaa iyagana iyo inata madam lamea oo markastabada dhallinyarta garab joogta oo meeshaydu noo deysay inata responsabilka nimca aad waa kuula mahadsantihiin ani maanta intaaba igaga dhantahay mahadsan waa tahay aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay raxma waa tahay daawadayaal waxaan intaasi kusoo gabagabaynay barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisani aan adeegsanay xagga aqoonta oo ay walaalaheen inaga jahli tireen xanuunka afka qalaad lagu yidhaahdo endometriose oo dhibaatooyin fara badan leh balse walaalaheen halkani ay inaga jahli tireen inooguna macneeyeen sidii loo ogaani lahaa iyo siyaabihii looga foojignaani lahaa intaba waxaan u mahadcelinayaa marjarafta koowaad waa raxma cabdilaahi oo ah labaale ka tirsan ciidamada booliska kana howlgasha dhakhtarka militeerka ee obitaal cumar xasan albashiir sidoo kalena waxaan mahadcelinayaa walaashay sacaada maxamuud malow oo iyaduna ah sergeant chief ka tirsan ciidamada militariga isla mar ahaantaana madax ka ah waaxda dhalmada ee dhakhtarkaasi militeerka ee cumar xasan albashiir iyadoo sidoo kalena aan u mahadcelinayo hablaha sharaxaadan barnaamijka iyagu ugu deeqay amase munaasibadani ku nooleeyey waa fiirsan dugsiyo nala joogta oo
حقا إن أتكوت قانا ندرتا يقروح ذا أبحظ أبحظا يدوسي ذا كلنا إجران إن أي فرشح كان إن قرحنتا أي يدونا أي كنا ليسين وحكلون مهد علنيا إن نمع سليمان أو يدنا مكتبة ده إن مركز تا ديارو أه حل مناسبة ده عن كايل بقى بنايو إن سدوا كلنا وحن مهد علنا أوركا أي كولا لوبين إن جيبوتي يو أذربيجان oo iyaguna lahaaba in qabanqaabada munaasabadani iyo isku baraarujinta ee xanuunkaasi iyo dhibaatadiisa iyadoo sidoo kale aanu mahadcelinayno maayirka magaalada madaxda oo iyadu markaste aqoonta u fasaxday ee rugtani maktabada in oran karnaba waa hoygi aqoonta iyadoo ugu dambeyn aan mahadcelinayo ee farsameeqaanka la shaqeeyay ama sawir qaade Jamaal Caateeye habeeyaha barnaamijka waa dhowr ayaan sidoo kale isna u mahadcelinayaa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah salaam aleekum warahmatullaahi wabarakaatuh.